Excel صحي بيان كلنتو Excel اسكوسو نقدو Excel وعمر كلاي برنامج كني كونكتد كيس برنامج في لسه روسيا انا ما حدو صفحه انا مقابل ما تحلو قلت لك اللي حنا اوكسل نحي كراكس عمر كلا قال لي وكراكس بدوني انه سمي حيسيس حيسيس كان عسيدو اي سمي انه حكوب حرمتي دقالات وفربضن يو العقل يو بدل ما لقو بحيا هذا هو مقابل ما تحن كودا يقدرنا دور الرموت شن الرموت بين كودا يقدرنا أو هدي عن جناح سجى واحد قال أنا وهن الحيسيس سمعيه وكل سمعين كره حيسيس بلاش حيسيس عن العقل كقبله هذا هو كودا حويا إن أنت سمعي صو غلطة أو كل سمعي صو قيمة دميس غلطة ما ذيك الله يصير كل سمعي صو قيمة دميس صالحهم بقول كي ما كنتن آه أما إن أنت حيسو غلاب ما ذيك بلاش صالحهم هدي جناح سجى وهي جناح سجى أما جناح ثاني ولي تذكر برنين سي لابر تو علاقة مع ذيك هو جناح سجى بحيو وحلو بهي إن معمل هو قاب تاع ذا جناح سجى قوي ما تو وحكو إيمان كرا فسمع عنا علاقة مع ذيك الله يسعد كريك تو قيمة كلا بد ترى هذا بقول كي بكونتن بن علاقة كوي بنيا أما هم بحنا يا ذيك أما علاقة بلاش تذكر مركع أي ما دان أي أركان ذيك أما علاقة وجناح سجى بحيو إلا برتو بيهدو تولين si joogta dadku ay u iman doonaan meheradaada marka muhiim waxa ah in ganacsiga la barto goobta uu ku yaalo adeega ama alaabta uu hayo ay dadku ogaadaan la tijaabiyo la garto faa'iidada uu hayo marka hadii aanu ganacsi lahayn macmiil ama aan dadku aqoonin sida kaliya ee meesha lagu iman karay ee lagu baran karay waxa kamid ah inaad qiimo dhawees qoliga konta sameyso ama inaad bixiso alaab bilaash ah qodob kale waxa noqonaya in hadii aad leedahay asxaab adiga ku xidhan oo aan oo bulshada laga dhexeyaano ama gaar ahaan baraha bulshada aad u adeegsada in iyaga aad ku casuunto oo ganacsigaaga ay maadaan alaabo bilaash ah siiso iyagu ii dhihi bilaash u sameeyaan ganacsigaaga iyagoo aan wax lacag ka doonaynin arrinta saddexaad waxa weeyaan in ganacsigaagu uu ka qayb qaato munaasibadaha ama xafladaha arrimaha bulshada la xiriira sida kulamada ciyaaraha kulamada khayriga ee dadka lagu caawinayo imaatinka ama ganacsiga uu meelaha uu ka muuqanayo dadku way mar walba way baranayaan sababaha ugu waaweyn ee dadku u iibsadaan waxa weeyaan waxa ay og yihiin baahida ama isticmaalka ama faa'iidada ay ka helayaan ay mar walba iibsanayaan si loo ogaado mar walbana ganacsiga loogu xubnaado waa in munaasibadahaasi ay ganacsigu ka dhex muuqdo oo mar walba uu yahay ganacsi laga dhex arki karayo qodobka kan ku xiga wuxuu noqonayaa in ganacsigu uu ka qayb qaato barnaamijyada TV-da laga sii daayo ka faalooda ama ka hadla arrimaha ganacsiga sida TV-da uu dalkeenu leeyahay waxaa jira barnaamijyo joogta ah oo ganacsiga kaga hadlaan inaad barnaamijka qayb ka noqoto ganacsigaaga lagu soo martay qaado deetana ay noqoto xiisis aan ilaa ay kaga bixin qodobka ugu dambeeya barnaamijka kaga baxno oo noqonaya qodobka shaqada sawiyan tusaale ahaan haddii goobtaada ganacsigu ay tahay meel hotel ah meel cunto laga cuno ama ay tahay meel cafeteria oo meelaan cafeteriada ay dhalinyaradu ku kulmaan waa inay meel ganacsiga uu lahaado goob dhalinyaradu waxay aad u isticmaalaan hadda baraha bulshada oo dadku sawirada aad u kala ganacsiga waxa noqdo ama ha lahaado meel ama laba meelood oo gaar ah oo loogu talagalay sawirada in sawirada lagu galo qof kasta oo yimaada ganacsigaagu waxaa xiisey inuu wax iibsado muuqaal la iska reebo oo saalxan in la yidhaa marka meel kusoo galay meher heble ama ganacsiga magacaasi ayuu kusoo galay meelba meesha ay ka muuqaal qurux badan tahay ka goob qurux badan tahay ama ay leedahay meel ay dhalinyaro sawirada ku galaan oo markasta oo ganacsiga dadku ay baranayaan markasta oo sawir goobtaada lagu galay la baahiyana waa markasta oo la ogaado ganacsigaaga goobta uu ku yaalo waxaad adigu hayso ma ganacsigaagu adeega uu bixiyo waxyaabaasa ugu muhiimsan haddii barnaamijka aad ka heshay ama uu adiga ku xiise geliyey fadlan la wadaag asxaabtaada share grey haddii wax fariin ama wax falcelin aad noo hayso fadlan waxaa noogu reebtaa qaybta hoose ee faallooyinka haddii aanad ka mid ahayn dadyoga subscribe gareeyey fadlan subscribe garee si aad u noqoto qofka ugu horreeya ama dadyoga ugu horreeya ee hela muuqaalada aan soo geliyo.